ku bilaabaya magacaaga? Imaam Maxamed Cali. Hooyo, sideed u ciidaysaa sanadkan? Sanadkan waxaan u ciidayaa carruurtayda odayga bilaa camal ma ciidaysa, laakiin alxamdulillah waan caafimaad qabnaa. Maxay kalifay? Camal ahaan baa kaliftay. Ma waxaad ka mid ahayd hooyooyinkii suuqa ka qancaysan jiray? Ay, kamaan ahayn. Gurijoog baana, laakiin odayga meheradii intaan magaalada buugba nin ka dhaadhacay, deedna imikana kaas tawaxaan ku haystaa in xabuuba oo bacadkan fadhiya ahaa.